هويدي هلي للراديو وحني الهلا هويدي ما دام أجنبي تهاي ما أنت أفق صومالي كوه الكريم وحني الهلا حتى قبل هذا أفق صومالي هلا سوء بان هويدي هذا قفل به إلا أنا مركز أنا حنون كي مدرم كرا waxa ay ku jirtaa maalmihii ugu wacnaa ee geediga nolosheeda todobaadkii hore ayuu u soo dhamaaday imtixaankii dugsiga sare oo dawladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysay ayaan yahiye farxadeeda madhama oo waxa ay baadi goobaysaa hooyadeed Aasha Ahmed Yusuf oo u dhalatay waddanka Ethiopia waxana ay ka mid tahay ilma ay wada dhaleen aabo Soomaali ah iyo hooyo Ethiopiana ha isku jinsiyad ma nihin laakiin waa hooyo hooyo macaan qofka aan baadi goobayno waa muslim waxaana ay noo dhashay caruur Soomaaliyeed 12 sano ka hor markii ay ka tageysay magaalada Muqdisho waxa ay ahayd hooyo uur leh waana taas sababta aan u baadi goobayno nolosha qoyskan waxa ay ka soo bilaabatay caasimadda Ethiopia ee Addis Ababa kadibna waxay u soo wareegeen Muqdisho marka ay halkaas marayso kadib maxaa dhacay oo loo waayay hooyo Aasha Ahmed haskuuna waxay ahayd hooyo qof markaas cabsaneysayd wadankan dagaal ka jiray dagaalkaas ka jiray hadana hooyo Soomaali ma aheen Ethiopian ahayd sax muslim ahayd markaa waxa meesha ugu tagtay waxay ahayd cabsi oo yaani ama Ethiopian ka markaas waqtigaas dagaal oo Ethiopian soo qaaday jiray waqtigaas ka dambo adii Ethiopian ki oo baxay Soomaali imaadeen hadana way baxeen maano waqtigii baxayne raacday haajir waxay ahayd khilaaf oo aabe ka dhaxeeya iyadii aabo haddana dan waxa uu soo labeysay waxay ahayd wadankeeda ma aheen wadankan meesan u dhalan cabsi jirto markaas iyo cabsidaan isku darsatay xasdama saameen kugu yeelata okay hooyo markii Ethiopia ka ahayd magaceeda noo sheeg hooyo horta magaceedu waxa la dhahaa Aasha Ahmed Yusuf wallan waa qabiilkeeda qabiilada Ethiopian ka mid ee waaqafkii taqaano markaas way fahmi kartaa waaye marka hooyo marka ma adiga kaliya ayay ka tagtay basaa ilmo kula dhashay jiray may waxaan ahay saddex gabdhood iyo hal wiil ee uur markaas ay lahayd wiilka uu geeriyooda hooyo joogto geeriyooda hal gabar aniga la joogtaa gabarna hooyaa wadatay hadda xamar yaa joogtaa xamar hadda waxaa ku joognaa aniga gabar talabis labadiina hooyo baa goobaysa labadeena maqayrta ma ka dhigan eegirta hooyo curdeed anaa way haba sax hooyo kala aabo markaa weydiiso muxuu ku dhahay mar walba waxay dhahay hooyada waa la helaa insha Allah ilaahay bari waa la helaa hooyo marka anna waxaa hadda oo yaani aan rabaa in Soomaalideen ila raadiso aabo kala muxuu ka cabsanayaa oo kala inaa inoo yaani aabaxo oo riski ah uu gala meeshaas oo Ethiopia kala dhigay yaani qof ma iga horeeyso family meesha ma walaha maano marka inta soo diida bal hadda yaal yaa ku soo koriyay yaa la nooshaaday alxamdu shukr horta adeerkii aan la noolahay adeerkii abeel lashtay qara la siiyo isaa ilmihiisa asaa uu iga jecel yahay baa ma fiican magtay بس يعني هذا أنا وين عيل يوح على دريمة هواي ذا مرادنا تعال أقوى مرادنا هذا سير بوصان مثلا سير بوتا وتنا هواي يشوف ولا أحبذا أنا يوصان مثلا مركا أذيع هذا هو كله يعني سكول مركا سكول كذي جنا كله كبر وح أركيسا وهاي ذا دعاني سو مركز له سو هاي مع إنساسا وبانا يسين سو كله iyo mar adii gabar xanuunsanayso kale hooyada suudaneysa suudaneysa waxyaabaha soo kale marka arko kale adiga xitaa gabdho saaxiibo xaafadana la degan way jiraan marka dhahan oo kale hooyo meesha ay xanuunayso waa ka dhalaada qoliyin ka alada ma qaraayaan ha taba marka sitiya ina ma dareen si dadka laakiin marka soo kale xamaan saameen ay yeelta waye marka haajirta gabar aan imtixaanka isla galeeyne shanta bari oo imtixaanka noo socda hooyada suudays dan imtixaanka markay dhameysanay hooyadeed iyo aabeeda garab socday adigana ma lahayn ma ay hooyo la'aanta markaa macnaha tabaa xanuunka ay leedahay oo kale ee xaaladdu ku sheegtay ama qofaan hooyo la joogin oo kale
dareenkaaga waxaad ku cabirtay? Kolay qof walba markaas hooyadeed la nool waxaa dhihi lahaa alxamdulillah dheh. Hooyo wax weyn oo la tago waay. daawadayaal sheekada la xiriirta walaasheen ayaan yaxiye waxay ka mid tahay dhacdooyinka aan la mahdin markaa colaaduhu ay sababeen, gaar ahaan colaadihii ugu dambeeyey dagaalkii magaalada Muqdisho ka dhacayay markaa dagaalkii Fuuriya iyo Itoobiya iyo sidoo kale xoogaga maxaakiimta magaalada caasimada Muqdisho ku dhexmaray. Dagaalkaas saameyntii ka dhalatay ayay qayb ka tahay maadaama hooyadeed ay ka mid ahayd dadkii dagaaladii magaalada Muqdisho ku jiray awgeed halkan uga cararay, islamarkaana ka mid ah muwaadiniinta Itoobiyaanka ah oo waddankooda markaa halka ay u qaxday. Laakiin saameynta xanuunka badan waxay ku reebtay walaasheen. Ayaan waxaan rajaynaynaa inaad hooyo hesho, adigana niyadda dejiso, ducadaada wad. Insha allah waxaan rajaynaynaa in xafladaada qalinjabinta dugsiga sare hooyo ay kala qayb gasho insha allah. sida qalbigayga ah hooyada inay nooshahay oo badina inkastoo qof walba ay dhahayso maadaama intaas la asanyahay ayna soo hadlin hooyada inay dhimato u badi, laakiin ani ahaanteeda qalbigay waxa ishaa waxay tahay inay hooyada nooshahay. Waxaa codsigay guud waxaa safaaradda Itoobiya wakiilada kulli dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ku shaqada leh madaxda dalka waxaa dhan waxaa dhihi lahay hooyadii halii la raadiyo. Waxaan ila hadlahay hooyada maadaama ajnabi tahay maanta ee afka Soomaaliya ku hadli karin, waxaan ila hadlahay xitaa gabadheeda afka Soomaaliya ku hadlayso u baahan hooyadeeda. Qof walba hooy la-aana markaasu anay xanuunkayga uu dareemi karaa. Markaas waxaa u baahanahay waxay tahay in hooyadeedii la raadiyo, garabkayga la istaago. Maanta maalinta keliya awoodani maalinta keliya anii baahanaa maanta oo kale waay. Marka waxaa jeclaanaa in lii caawiyo. ugu dambeyntii daawadayaal, haddii aad garanayso hooyo caasho axmed yuusuf oo ah hooyada aan baadigoobeyno ee dhashay ayaan yaxiye, waxaana ka codsanaynaa inaad baadigoobka qayb nagala noqoto. haddii aadan garanayna faafinta filimkan aynu hooyo ku baadigoobeyno inaad nagala qayb qaadato. runtii hooyo qofka ka maqan tahay waxaa ka maqan qayb weyn oo nolosha qofka ah. marka walaasheen aan caawino aana ka wada qayb qaadino haddii aad joogto Muqdisho iyo gobollada dalka iyo guud ahaan caalamka, si gaara Soomaalida ku nool Itoobiya. waxaynu ku codsanaynaa in aynala baadigoobaan hooyo caasho axmed si walaasheen ay hooyadeed u hesho. ugu dambeyn waa Cabaas Xuseen Muuse oo idinleh nabadgelyo. waxaad nagala socoteen 5 Somali TV. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.